inta la xaqiijiyey laba ruux ayaa ku dhaawacmay banaanbaxay dhigay shacabka gadoosan dilka marxuum taliye khadar maxamed caynaashe oo toddobaadka hore lagu dilay magaalo xuduudeedka loo yaacdo dadka mudaharaadaya ayaa ku dhawaaqaya maxkamadda ciidanka militariga somaliland ee darajada koowaad ayaa dil toogashada ku xukuntay dable axmed cabdi cabdilaahi dadka mudaharaadaya oo la hadlay telefishinka c b a ayaa waxay fariin u direen xukuumadda hogaamiye madaxweyne biixi waxaan ku bilaabaya bisigii horta waxa weeyaan dowladdu waxay nala ballantay maxay ahayd shalay toole markii xukunkii ahayd dabadeed waxay in la dilay ahayd maxkamaddii labaadna saakay maxay ahayd meeshii noo faaruqay lixdii subaxnimo ayaa saaka lanoogu ballanqaaday lixdiina way ka wareegtay kolka waxa weeyaan dowladdu muddadeedu way dhaaftay annagu wixii aan samayn karayna waan samayna waxaan uaalgudayna oan waalgudanay dowladdaana ka mas-uul noqonaysa dadka shicibka wixii maanta dhacee dadkaagan waxaan u sheegayaa somalilan waxaan u sheegayaa uu horeeyo mudane muse bixiye uu horeeyo halkan waa halkii lagu dhisay weeyaan dowladda somalilan weeyaan mana rabno inay ka burburto ballanqaadka beentaana ma doonano midia waxaan ka aragnay in la xukumay xukumaad beena ma doonano ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis weeyaan rag horo naga laayo waxa jira la xukumuunoo haddanaan waxba laga qaban baa jira taana dooni mayno ninka uu inoo muuqdo agteenuna joogaa haddaad si deg degaa ballantii aad qaadeen aad noogu ufaweydaan annagaa la baxayna annagaa la baxayna awooddaana waa leenahay haddiydaan hore ogeyn iminkaadna arki doontaan waxaan doonayaa sheekadhaba in badan la xukumo wax joogta aan weli waxba laga qaban waadna arki doontaan maan kuhi wayna ahayn wanaaggii marki horeba aan ku wada noolayn een walaalaha ku ahayn aan ku wada noolaanno wayna ahayn maantaad noogaan doontiin waana ballan aan qaadna weeyaan waxaan halkan ka caddaynayaa ninkii lixda cisho galaaseerka noogu jira een cid ka hadashay jirin ee musabixiyadaad sidaa noo gashay ma ragayagiyaa dariiqa ka leexidaysaad qowrqowrahasaa ku soo celiyey waxa weeye haddii abtigay maantawaxaweeye haddii abtigay maanta loo aari waayo oo abtigay maanta halkaa waxaan ku ihi sharciga la mari waayo ninkaasi wallaahi waa rabu kabca saldhigaan kala soo baxayna annagu samaro taqaanay ma nihin annagu samaroon israacay baa nahay annaga ninkaa ninkaana loo raaciyo hanaloo raaciyo ninkaasi haddii kala soomala tilaas caanood baa halkan ka dhacsa halka samaroon dhinaca gaaxiga ma jirto waxaan arkaya gobolkii awrolo aad u kacsan war inaad mar hore kacdeen bay hedi haddaad maanta kacdeen maalinkii afraad maalinkii shanaad weeyaan maydkiinnu waxa weye annagoo ugaaskayagii la celiyey oo suddaankayagii la celiyey oon lahayn inta kale boora ma ku noolba labada ugaas ka badan lahayn buu maanta dilkaygii haddana ku biiray shan cisho weeyaan maanta la shan cisho weeyaan shantaa cisho maydkaygu galaaseerka ku jiraa waxaan rabnaa annagu gobolka awdal inuu dil toogashana lagu xukumo oona boora mana lagu dilo oo fulfulada lagu dilo baan rabnaa gadabuursiyo midooba gadabuursiyo dhiigga isku fura dagaalka gala baan leeyahay waxaan leeyahay maxay ahday berri subaxda maanta maxkamadda labaadoo marraysa baa layidhi berri toole lixda subaxnimo ina sidaa inigoo arkaya loo togtaan rabnaa ninka sooma waxa weeye anugu waxaan doonna maanta ninkaa ninkaa loo dilo maalin kasta waxaa laleeyahy berrita saadabo annagu waxaa yeeli mayno haddii maanta loo dilo waa jeerka jabsana anugu ma yeelana anugu waxa weeyaan anagu mid baa ka sujeednaa ma rabno yar sharciga isaga wuxuu furaya ninkaa ninkaa loo dilo haddii loo dili waayo dagaal ka dhacay gooja halkaa noqonsa goojaxsa noqonas loo dila weeyaan hadday suurogal weydo maanta waxaan halkan u joognaa mudaharaad xooggan oo magaalada buurba ka dhacaya kaasoo ka kacay inankii dhowaana naga dilay da'yarteeda casho walba lagu leynayo halkaas ee bilaa macniga loo leynayo sababtoo ah maanta waxaa lanoo ballanqaaday daraad in ninkan lanoo dilo shalayna waxaa lanoo ballanqaaday in maxkamad lanoo saaray taasina way dhici weyday dowladda soomaalilan waxaan u sheegaynaa inaan maanta shucuurteedu kacsan tahay oon midaysan nahay haddaanu nahay gobolka awdal iyo dhallinyarada samaroon
سعيد او هل قاسم مانتا كتشتي او هل مدا او هل مانتا فرا اسرعصن او اسرعصن اي وارم حاد لادين وحن اللي ياي قال انت السومالي لان معلوم البيت بلد دي ياي قال انت او ضلو ما يدور رعصتين انا ما سيمتح خير يدا سيدا او رحد الله شعب كم التهرات هي يا وحي بنابحو جلهر تجين سلقي هذا مجال ده يكو عيد وكنا يدد كأو هذه السنة الرصاص مجال ده يا وحي ما تلاقي مقلة يا رصاص حوكن وحي ورا رأيك سوق الرحال كان كلا سعو